ra-isul wasaaraha etoobiya doctor abey axmed ayaa sheegay inay dowladdu qaadayso tallaabo kastaoo ay kaga hortagayso dhaqdhaqaaqyada dastuurka dalka ka hor imanaya ra-iisul wasaare doctor abey axmed oo xaalada dalka etoobiya oo ku sugan yahay warbaahinta dalkaasi etoobiya shacabka fariin ugu tabinayay ayaa waxa uu sheegay in shacabka waxyaabaha ay xuquuqdooda ku meel marsadaan inay ka mid tahay doorashada guud oo dalka ka qabsoonta taasi oo ah xuquuq dimuqraadiyadeed oo muwaadiniintu ay leeyihiin iyadoo xisbiyada mucaaradka ah qaar ay aaminsan yihiin inay doorasho dhicin ayaan anagu ku adkaysanayna doorashada inay xiligeeda ku dhacdo diyaargarow ballaadhana la bilaabay haseyeeshe cudurka safmarkaah ee covid-ee dalka etobia soo gaadhay ayaa nagu kalifay inaan doorashada dib u dhigno rasul wasaare dcor abi axmed oo ka hadlay hadalka kasoo yeedhay deegaanka tigreeda oo ay ku sheegeen in ay doorasho gaar ah deegaan ahaan u qabsanayaan oo aanay sugaynin doorashada guud ee dib loo dhigay wuxuuna yidhi si ka baxsan dastuurka dalka etoobiya u yaalo dhaqdhaqaaq kasta oo ka horimanaya ay tahay khalad aada u weyn ayna xadgudub ku tahay shuruudaha dalka iyo kan caalanka intaba sida uu dhigayo dastuurka dalka etoobiya qodobkiisa kontonaad ee faahfaahinaya awooda iyo waajibaadka dowlada federaalkaah inaan dastuurkadia wax kasta oo ka hor imanayana ayaanu ka hortegaynaa diyaar ayaanaanu u nahay ayuu yidhi cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud wararka telefishinka caalamiga star t v